midowga mashruuxiinta madaxweyne oo kulan isdaba joog ah ka wada muqdisho tan iyo baajintii dibadda baxay jimcihii tagay ayaa maanta kulan isugu yimid muqdisho iyaga oo ka arrinsaday xaaladda siyaasadeed iyo tan doorashooyinka dalka. Guddoomiyaha midowga mashruuxiinta madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in maalinta jimcaha taalada daliska daasoon ay ku qabanayaan dibadbax nabadeed oo lagu dalbanayo buu yiri doorasho xor ah. Inaan caddayno inaanan ka tanaasulin mowqifkeennii iyo mabda'eennii iyo xuquuqdii aan u taagnay shalac, oo ahayd in uu suuro galo bannaanbax nabadeed oo dadka Soomaaliyeed fikirkooda ay ku cabbiraan oo ka dhici doona isla goobtii maxay ahaato la carqaladeeyey darjirka daxsoon insha allahu tabaaraka watacaala maalinta jimcaha. Marka dadka Soomaaliyeed meel ay joogaan waxaan ugu baaqaynaa inay kasoo qayb qaataan. Haddaan maanta xaqiiji weyno 62 sano kadib inaan bannaanbax nabadeed qabanno, macnaheedu waxa waaye dariiqii dowladnimada waxaa hortaagan caqabaad iyo diktatooriyad iyo xoriyad la dagaalan iyo dowlad burburin. Dowladdu waxay ku dhisan tahay mabaadii, mabaadiida ugu horreysana waa xoriyaadka dadka. Hogaamiyaha xisbiga wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dadka u baaqay in maalinta jimcaha erid kasta laga mudaharaado maadaama buu yiri madaxweynaha xilkiisa dhammaaday uu damacsan yahay in dalka uu geliyo xaalad dagaal sokeeye. Marka waxaan rabnaa in lasoo baxo, barkulankeennuna waa sida la sheegay daljirka daxsoon iyo intaasoo dheer oo waddo kasta iyo jid kasta inaan ku soo baxno, irid kastana aan ka mudaharaadno ayaa ballanteen ay tahay. Maxaan saas u yeelaynaa? Waxaan saas u yeelaynaa madaxweynaha xilkiisa dhammaaday yaa wuxuu rabaa Soomaaliya inuu kala dooransiiyo dagaal sokeeye iyo dictatorship, aan keligay taliyo ama dagaal sokeeye ina gelinaa, labadaba inaa isku si isku awood isku caqli isku maskax ee isku maal ku diinaa rabna, oon dhahno kala talisna ma jiro dagaal sokeeyana ma ogolin. See ku dhici kartaa marka? Waa mahadsan yihiin madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo mowqifkaas caddeeyey oo damaca farmaajo caddeeyey sidii hoose ula sheekaystay iyo sidii kore intaba waxa uu damacsan yahay, diidayna inay qayb ka noqdaan ajendihii Soomaali lagu kala geynaayo. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Fariinta digniinta ay noo soo direenna waa uga mahadcelinaynaa. Annaga maxaan halka rabaa? Annaga waxaan halka rabaa inaan diidno inuu labadaasna kala doorisiiyo. Ayaga qaybtoodi way diideen, annaga qaybteenna waxa waa inaan ku diidno mudaaharaadka, hadalka, doodda, nabadda, isku soo baxaan ku diideyna. Haajir Abduqaadir, RTN TV, Muqdisho. Ku xirno IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso application-ka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho application-ka, fadlan kala soo da Google Play ama App Store-ka. Ku qor IBS Mobile Banking. Kadibna guji install si aad ula soo degto app-ka. Hadaba ka isticmaal telefoonkaaga adeegyada IBS Bank.